شركون يوكا دعي حارون تا عيدا مدى دبدميسكي عاسمة دهار جيسا اي وحاو جيددي دو هاي سيدي عيدا مدى دبدميسكو اي سومالي لان اي وقيب قادن لهايين هاولها ودبرنين تا اي ودو دولة دهوسي عاسمة دهار جيسا سي اي وفضواتو عيدا مدى دبدميسكا قرمتك دك دقا اي كفولي ليان قودهان با عاسمة دهار جيسا وحانا قوب جوكاها مايركا عاسمة دهار جيسا عبد الرحمن محمود عيديد سولتيلكو تليها عيدا مدى هدب دمسكا مايركو حيجانكا عاسمة دهار جيسا اقاسمها عيدا مدى دمسكا حلبانا كاترسان قلاها ديغان كي عاسمة دا اي مرت شرف كالي وقورين وحال كاسي كهالي تليها عيدا مدى دب دمسكا وحانا برشاد وقوبا قيسي دي ايولو شقين لهايين مدبا دنبالا لها دب دمس دالك محلو سمين واي هن مركي لو سمينة ودوين كي امر رحم بالاك حري marka shicib weyn waxa leeyahay laba isma qabtaan dawladdu way dadaashay mayorkii oo garfadhay uu dadaalay gudidii maxaa la yiraahdaa bilic way dadaashay dawladdu way dadaaleen dabdamis markii la noo sameeyay taaq maaha markay inaan ku xidno wadooyinkii mari lahaayeen baabuurta dabdamiska waxa loo caseeyay waxa hoomanka loogu xidhay in marka ay soo qeylada soo sameeyaan in loo baneeyo maanta bacdu waa meesha ugu qiimaha badan waa meesha ugu khasaaraha badan hadduu dab qabsado haddana adigii qof khaagii lugeynay baan bacli dhaxmari karin dhinaciisa agaasimaha ciidamada dabdamiska ayaa ku dheeraaday oo shaaciyay in ay qayb weyn ka qaadan doonaan wadabanaynta caasimada hargeysa waxaanu qaadanay ciidan ahaan iyo maamul ahaan iyo qaran ahaan ba inaanu qayb ka noqono ololaha wadabanaynta ee caasimada hargeysa ka socday 3-7 u dambeeyey sidaa darteed waxaan bulshada reer Soomaaliland anigu agaasimaha ahaan aan halkan u marinayaa in ololaha ay ciidanka dabdamiska qaybta ka yihiin aanu wax kala ahayn ee ay tahay sidii ciidanku markay gurmad ay fidinayaan ay u heli laayeen wado ay maraan sahal ay u heli laayeen gaadiidka kolba ka wadada siinaya ama markay leeyeen wadayaal noo banaayo wadada gurmad baan ku jirnaaye in gaadiidkii kalena ay helaan baarkin gaadiidka gurmadka ee dabdamiska ayaan balaasiyadii booliskuba ay helaan iyaguna meel ay si sahlan ay hawlahoodii iyo waajibaadkoodii uga qaban karaan maayirka caasimada hargeysa Cabdiraxmaan Maxamuud Aydiid Soolteelko ayaa sheegay inay wada shaqeyn ballaaran leeyihiin ciidamada dabdamiska isla markaana bulshada ugu baaqay sidii ay uga durki lahaayeen hareeraha wadooyinka si buu yidhi maayirku ay u soo baxdo bilicda caasimada hargeysa korna ay ugu qaadmato adeeg kasta oo dawladdu hoos fulinaysana dabdamisku waa ka mid way fulinayaan cidda loo fulinayaana waxa weeye waa shacabiga caasimada in dabka looga guhmado in wada fiican loo sameeyo oo gawaadhidoodu maraan muxuu ahaayey in dhisma aan sharci ahayn oo dhan laga baabiyo wadada dhismaha sharciga uu dhisan yahay waxay nagu soo biirtay dhaqan xumo dhismihii sharciga ahaa la hor dhigayo qofku aqalkii buu soo banaynaya wajahadiisii buu soo dhigayaa muxuu ahaayey ayuu soo dhigayaa alaabtiisii oo dhan golahayaga deegaanku markaanu fariisanay ugu hooyse waxaan isweydiinay waxa ugu muhiimsanaa suuqyada waa heen iyo gobonimo ilaa hadda waa meelaha noo harsan inaanu banayno maanta waxaa yaala milyanaad boqolaal milyan oo dollar baa yaala oo hantideeniya wada uu ka galo malaha dabdamisku waxa arkaysaa halkan oo furaashki yaalo halkan uu nini dab ku shidayo oo halkan ay gabadhi dab ku shidayso ilaahow naga ilaali baan leenahay laakiin waxa weeye waxa loo baahan yahay in nidaam iyo tartiib la yeesho si uu gaariga dabdamisku u galo suldaan axmed daayir halkaas ka hadlay dhinaciisa waxa uu iftiimiyay sida if iyo akhraba ay faa'iido u tahay wadada oo la baneeyo iyo welibana wadada oo laga duwo waxa xun si kastaba ha ahaatee ciidamada dabdamiska ayaa mar walba ku howlan heegina ugu jira meel kasta oo ay dab ka kaco sidii ay ugu gurman lahaayeen haddaba waxaa muhiim ah sidii ay bulshada Soomaaliland ay ula shaqeyn lahayd waa Khadir Maxamed Maxamuud iyo Cabdi Cumar Juliil Television Qaranka Soomaaliland xarunta ciidamada dabdamiska